xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa 3 ciyaaryahan u diray dalka Ruushka, halkaas oo u daawasho tageen ciyaaraha ka dhacaya, isla markaasina qayb uga noqonayaan ciyaaryahanada badan ee laga keenay dunida oo dhan. Soomaaliya ayaan weligeed ka qayb gelin koobka adduunka, balse markii koobaad oo ciyaartoy Soomaaliya si rasmi ah qayb uga noqonayo ciyaaryahanada koobka adduunka, inkastoo aanay ahayn kuwa rasmi ah, isla markaasina aanu ciyaaraynin koox, ayaa waxa uu sheegay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid in xiriirka kubadda cagta ee FIFA ay soo codsatay dhalinyaro. Waxaanu yidhi, waxaanu u dirnay dhalinyaro ciyaartooya oo 3 waxayna qayb ka yihiin barnaamijka FIFA ay ugu magacdartay saaxiibtinimada kubadda cagta, waxayna tageen caasimada Moscow. Ujeedada ay u tageen ayaa waxay ahayd in dhalinyarada adduunka iskaga imanaysa ee ka kala imanaysa qaaradaha kala duwan ay sameeyaan isdhexgal, waxayna da'doodu ka hooseysaa 17 jir, waxay ka dheelaan booska difaaca, taasi oo ah shuruudaha ay u baahnayd xiriirka kubadda cagta ee FIFA, ayaan Faisal Maxamed, telefishinka madaxa bannaan ee Badacas, magaalada Hargeysa.